شان ادفيت التلفزيون وحاجه بعد احسنها وان شغل سفيد كل دونا وقت فربان فربان بالبريسي عن شغل من لها سيفيا مارتي كبيري غير تلوان حرستي هذا انا وحفي جاجا ليش ايضا واي تنا وقت الدماء في كرة حسوا مي كارا ريك استوى مارتي كلا خرايا وحوا هاي كم مر حسوا دمي كم مارتي انت اريتي كلا ها شان يسلاش انا قنا يا مارتي يا وقت معناه مسح كلا واحد مارتي تابع تم كنت marka waxaan ku fikiray inaan business sameeyo markii fikirka business ugu soo dhacay waqtigeeda habeen iyo maalinba waxaan geliyay fikirka ganacsiga sidii aan u dhaqaajin lahaa muhiimadeeduna waxay ahayd inaan just mar uma aragtay businesskaygaasi iyo ma aragtay riyadeedaasi ay gasho dadaal iyo tacab badan kadib Cali waxa uu ka mid dhaliyay halabuurkii ganacsi ee uu ku hameeyay halkanina waa xarunta ganacsiga ee weyn oo ku taala magaalada Hargeysa tiya ganacsiga ku jirtay maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ka horyimay ee ay dadku ka baran karaan dhanka aan barnaamijka business-ka iyo system-kiisa iyo plan-kiisa wixii soo dhanbanbeeyay ayaa waxa loo leeyahay maareeyay lacagtii oo wixii ka socodsiinay si business-ka waana maareeyay maashi aad doonaysay markii hore aad hashaa karadeedu waana maareeyay dadka korosheekii maharadii qalabkii wixii aad yidhiisay wixii maareeyay si riskiga qabnaysay wixii oo dhan bal lacag ay baahan yahay hawl kasto asaw talaabo kasto asaw qaadada lacag ay ku yidhiisay facebook kale iga ma hawl ugu noqday marka qofku siyaado ganacsi bilow marka uu xamaskaxdiisa ku soo dhacaysa lacag ku ma dhigi businesskiisi ma jiraan wax kale oo ka muhiimsan lacagta oo business ka dhaqaajin kara maadaama aan xirfad computer science markii hore bartay waxaan ka fikiray inaan xirfadaydu aan soo bartay aan ka faa'iideeyo oo iyada ma aragtay aan ku shaqeeyo lacag ma aan ka dhaliyo computerkii aan jaamacadda ka soo baxay aan wax ku dhigan jiray kaliya aan dhigan maash kaliya aan waxaan ku sameeyay jeel invitation cardiska oo aan ku dhisan garay jiray daaqoonteeda iyo farsamadeeda waxaan kale ku sameeyay jiray website-da ayaan ku dhisan garay jiray aan ku dhifal garay jiray waxaan kale ku rigeen garay jiray computer-ka sidoo kale waxaan ku rigeen garay jiray isagana mobile-da oo aan ku program jiray tay service-kii aad dadku si fiican u barteen service-kii baan xogaa lacagtiisi aan ma aragtay urubiyay wax fiican bay noqotay lacagtii service-ka aan ka qabtay ayaa meesha ku bilaabay oo aan ku furay ganacsi kasta waxa lagama maarmaan u ah customer cusub oo kobeya hadaba si aan u fahanno waxyaabaha soo jiidanaya ayaa waxaan isla su'aashaa weydiiyay mid ka mid ah dadkii ka dukaameysanayay goobtan ganacsigu wuxuu ahaa gaagaa sida customer ka loo soo dhaweeyo waxa kale oo ay customer kan hadalno wehed midna wanaagsan aad aqoon ugu leh si fiican kuu soo dhaweynaya si fiican kuugu shaqeynaya waa meherad aad loo soo dhaweysa waa meherad aad jiray aanu kaynaheeda ku qancno marka aanu nimaadno waa dhalinyaro kartile hadda Soomaaliya lagaga shaqataa ninkii dhalinyaro shaqaysanaya shaqataa inkastoo dadka janiibka imanaya Soomaaliland ay si fudud shaqooyin kala duwan ku helaan iyadoo taa beddelkeedana dhalinyaradii dalka wax u baratay ay ku adag tahay inay si fudud shaqo ku helaan sababtu maxay tahay inta badan dhalinyarada kulliyada kala duwan ba soo barata haddana xirfadda xoogama saarto waxa aan maaragtay dhalinyarada horta markii hore kula tagnaa marka ay waxbarashada jaamacadda soo dhameystaan qofku inaanu soo dhanin aqoon baad dhigatay waxa ugu muhiimsan qofka horta markii hore waa inuu skill lahaadaa xirfad ayaa maartay aad muhiim u ah waayo xirfadu waxay ku sahlaysaa waa maartay nin digiisi iyo maartay tuulkii ku shaqatay ilaa arinta la kala hayo dad badan waxay hayaan fikrada ganacsi sidee ugu wanaagsan oo qofku markuu fikir ganacsi hayo uu ku dhaqaajin karaa maadaama aad ugu ganacsigaaga ka mid dhalisa waxa ugu muhiimsan oo qofku u baahan yahay inuu maartay business sameeyo ama fikradiisa uu ka mid dhaliyo business coach waa hala ama qof aqoonteedii ama aragtay xirfadeedii la caqabadihiina soo maray oo uu dabeytana qofkaasi isagana tababar iyo training uu sameeyo sidoo kale la shaqeeyo sanadka koowaad qof maartay noocaas oo kala ah ayuu baahan yahay dad badan way ka hadlaan arrintan aad ka hadashay maxaa ugu kaga duwantay dadka hore si qof business doonayo inuu sameeyo maxaa la taaban karaa oo aad u qaban kartaa maadaama caqabada kasoo gudbtay sidoo kale qof dhalinyaraha oo bilaa camala oo aan xirfad lahayn sidee waad xirfad ugu samayn karaysaa uu isagu markaa uu ku shaqatay karay wixii fikraddaasi ay ka dhex buuxayso businessku waana u fududayn karnaa inuu maalatay businesskiisa uu ka mid dhaliyo sidoo kale meesha uu ku habboon yahay iyo waqtiga uu ku habboon yahayna maaragtay aanu kala talino
sidoo kalena waxay doonayaa inay iyagu bartaan xirfad gaar ah si ay ugu shaqaystaan. Waxaanu ka caawinaynaa maaragtay xirfadaasi, xirfadahaasoo noqon kara maaragtay sidii mobilada maaragtay loo rebelgelin lahaa. Sidoo kale iyagana waxaanu ka caawinaynaa oo skillka ku jira computer rebelki, sidoo kale waxa ku jira communication skillka inagu ku jira, waana xirfad waanti dhalinyartuna ay u baahan tahay, suuqna ka maqan, qofkiina uu shaqo iyo chance fiican ku helay.